waxaa saaka garoonka diyaaradaha ee Igaal International Airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyay muraaqibintii xisbiga wadan ee uga qayb gali doona goobaha cod bixinta ee doorashada dhawaan la filay inay ka dhacdo dalka Soomaaliland kuwaasi oo ka soo kacay dumay London iyo sidoo kale qaybo ka mid ah qaaradaha Yurub waxaana magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waftigaasi ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga wadan oo ku soo dhaweeyay muraaqibintaasi dalka waxa iyagu hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa been soo dhameynaa soo dhaweynaynaa xoghayaha laamaha dabadda Axmed Cali Naahi xiriiryaha laamaha dabadda ee Yurub Axmed Naasir iyo xoghayaha saxaafadda ee qaaradda Yurub Axmed Carab waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan kolley waxa weeyaan niman mujaahidiin ah oo in badan xusbiga ka mid ahaa laamaha dabadda maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xubno muhiim ah oo xisbiga qaali ku ah oo runtii door weyn ka soo qaatay xisbigu dabadii gudaha uu ka dhisan yahay dabaddana door weyn ku leh xisbiga ugu ballaadhan ee ka jira dabadda ee xafiisada ugu badan ku leh ee taageerayaasha ugu badan maanta ku leh jamhuuriyadda Soomaaliya asxaabta ka jirta waxay sheegaysaa in qurbajoogtu doorkay ku leeyihin xisbiga inuu yahay door shariif oo muuqda waxaan leenahay soo dhawaada waxaa halkaynu ugu soo dhaweynaya waa xisbigii oo dhan fulintii hoggaankii golaha dhexe taageerayaasha xisbiga garabkii haweenka maadaamaad ka soo qabsheen hawl qarantaalo kulley intii kulmiin la yidhi ayaa anigaygaga filan kulley hadduu niseexdu soo tooso waa kiyun kulmiyana waa kiyun isbeddel ma laha waxay hordhac u yihiin xubno badan oo dalka imanaya oo 2000 ku dhow qurbajooga oo qaaradaha dunida oo dhan ka imanaya oo ujeedka u imanayaana ay tahay inay ka qayb qaataan ololaha shacab iyo doorashada todhaweynna wafdi qaali ah oo qiimo leh oo xisbiga wadani muxuu ahaa meel weyn ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay muraaqibinta xisbiga wadani uga qayb gali doonta doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Soomaaliland dhammaantiinba waa idin mahadcelinaynaa iyo saxaafaddaba waxaa runtii aan u nimi inaan ka qayb qaadano muraaqibinta sidaa wada ogtihiinba waxaa caddaatay oo caalamkuna maanta og yahay in xusbiga wadani guulaystay oo dalku uu isbeddel u baahan yahay dhowrkuna qofna way soo socdaan kulli caawa dad baa iman doona berina iman doona waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa dhammaanba qurbajooga reer Soomaaliland oo runtii taageeradoodii 199 u soo leexiyay xisbiga wadani halkii dibaddii waanu kaga soo guuleysanay kulmiye oo waxa weeyaan dibaddii waan ka soo kala argareynay inaynu guusha israacsano oo inu halkan gudahanaad maadaama doorashadii kaabiga inagu soo hayso inaynu halkana iskaba raacino ayaanu u nimi oo aan qaadi lahayn baan u nimi anaku koobkaasaan u nimi ogtihiin koobkaasaan u nimi finalkii weeyaan xisbiga wadani xisbide 4 sano jira weeyaan laakiin talent student weeyaan nimankii kale fasalka qof kasta fasal waa soo maray fasalka magud baa jira oo 3 sano ama 4 sano isku qaata oo nin kale tooraa jira laakiin xisbiga wadani xisbiga 4 sanadood waa soo dhaafay finalkii buu soo galay bisha 13-keeda insha allahu tacala koobkana waa qaadayna inamada ila socda ayuu fuuda ila socotay kii kuwa soo socota koobkan qaadana 13-ka loo yimi insha allahu tacala xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa